beegsiga ama dilka dhaca boobka iyo wulibana dhaawacyada halista ee loo geysanayo dadka Soomaalida ee wulibana muhaajiriinta ku ah dalkaasi Koonfur Afrika waxaan xusi karnaa in waqtigii burburkii dawladdi dhexe ee Soomaaliya markay burburtay in Soomaali farabadan ay daafaha dunida ay u kala yaaceen taasina ay qayb ka ahayd inay nolol helaan iyaga oo dagaaladii sokeeyay dalka ka dhacay ay qof walba badbaado soo helo iyo nolol weyn. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobka falanqaynta CBA. qodobka falanqaynta waxa ay igala qayb gali doonaa Xamse Xayid oo halkan barbarkayga taagan. Qodobkan waxa uu ku dul aroorayaa ama inta badan ku saabsan yahay oo kaga hadli doonaa kula faguri doonaa shaqooyin ama dhacdooyin ka soo cusboonaaday dalka Koonfur Afrika gaar ahaan Soomaalida ku nool oo maxay tahay saacadihii ugu dambeeyay la soo warinayay in hal qof lagu dilay hantina lagu boobay isla markaana xarun ganacsi lagu gubay halkaasi. Sanooyinkii ama 10 sano ee la soo dhaafay taariikhda Soomaalida waxa halkaas oo ay Soomaalidu ku badan yihiin ka dhacay dilal badan oo sanad walba ugu yaraan laga soo wariyo in hal qof ama laba qof ay ku dhintaan. Ugu horeyn Xamse soo dhow bal dhacdadaas ka soo cusboonaatay Koonfur Afrika warbaahinta qaar maxay tahay ay qorayso maxaad kala socotaa? Saxaaqood mahadsan tahay saacadihii ugu dambeeyay dalka Koonfur Afrika gaar ahaan magaalo hoos tagta gobolka lagu magacaabo Western Cape wulibana gaar ahaan magaalada wax lagu magacaabo Western waxa ka dhacay dhacdo aad u murugo leh waxana ku dhintay wiil Soomaaliya oo ganacsada ahaa iyo sidoo kale waxa iyagana ku dhaawacmay laba wiil oo iyaguna Soomaali ahaa oo ay goobta ku wada ganacsanayeen Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo wiilkaasi dhintay oo lagu aasayay magaaladaasi ee Western lagu magacaabo dhacdadaasi sidii dhacdooyinkii hore oo kaloon bay lamid ahayd wiilkani waxa uu ahaa dadiisa 23 jir waxaana lagu magacaabi jiray Cabdi Fataax Arbe waxaan ahaa dhalinyarada firfircoon ee magaalada Western ka shaqeysata kabacdi qolo aan haybtooda loo qoonin oo ayaa weerar ku soo qaaday niska dhexe habeennimo dabadeedna weerarkii waxay gubeen goobtiisii ama xaruntiisii ganacsi isagoo meel gaar ah markaa qol gaar ah ayuu ku jiray labadan wiil ee iyaga kale Soomaalida iyaga laftooda dhaawacmay laba qol oo kale ay ku jireen oo u gaara dabadeedna dabkiiba markii ay goobtii ganacsi wada qabsaday waxana halkii ku shufbeelay oo ku dhintay Cabdi Fataax Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye sidoo kalena wax dhaawacyo halis ay soo gaareen labadii wiil ee kale oo iyaga laftoodu markay dabkii intii loogu talagalay u dhaafay in ay ku dhunteen talaagada ama furniture-ka hilibka lagu guray dadka lagaga iibiyo iyagoo ku neef qabitoobay oo waliba halis ku jira ayay gurmad waqti dambe yimid u soo gaaray waxa laga arkayaa muuqaalka goobta gubatayda lafteedu inay basbeeshay oo demdemiskii ama ciidamadii gurmadka degdega ah inay hore u soo gaarin ambalaasyadii sidoo kale booliska sidoo kale maadaama ay waqti dambe habeenimo ahayd marka runtii dhacdooyinkaas waa dhacdooyin inta badan ku soo noqnoqda dalka Koonfur Afrika gabigiisaba oo Soomaalidu ay waragtay il dhaqaale oo muhiim ah inay meeshaas u tahay. Way Xamse waxaan ognahay sidan hordhacba ku xusay in 10 sano ugu dambeeyay aad loo beegsanayo Soomaalida. Waan ognahay Koonfur Afrika qoomiyado kala duwan baa ku dhaqan, waa mid ka mid ah dalalka qaarada Afrika dhaqaalihiisu ugu wanaagsan yahay nolol loo raadsado tabaan Yurubta Afrika la oran kara. Marka maxay tahay sababtan sida gaarka ah loogu beegsanayo Soomaalida? Marar walba loo oranayo Soomaali baa la dilay ama ganacsi baa laga gubay? Waad mahadsan tahay Isxaaq. Runtii waa su'aal inta badan soo noqnoqoto dad badan is weydiiyaan sababta Soomaalida gaarka looga dhigay beegsiga ama dilka dhaca boobka iyo wulibana dhaawacyada halista ee loo geysanayo dadka Soomaalida ee wulibana muhaajiriinta ku ah dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaan xusi karnaa waqtigii burburkii dawladdi dhexe ee Soomaaliya markay burburtay in Soomaali farabadan ay daafaha dunida ay u kala yaaceen taasina ay qayb ka ahayd inay nolol helaan iyaga oo dagaaladii sokeeyay dalka ka dhacay ay qof walba badbaado soo helo iyo nolol weyn inay u baxeen Afrika, Yurub, Mareykan ila eeshiyada meelo badan oo kamid ah sidaas la mid unbay Koonfur Afrikana la mid ahayd laakiin Koonfur Afrika waxay kaga duwanayd ganacsatada Soomaalida tagay waxay ahaayeen ganacsato isku xidhan oo iscaawiya
oo dalkii cidii ay kaga yimaadeen ay u arkayaan inuu fursad ka heli karo hadaladooda ku soo noqnoqdaan inay qaadaan damba qofkii awoodi karay inuu Koonfur Afrika tago magaalooyinka waaweyn inay ganacsi ka abuuraan ganacsiyadoodu wuxuu noqday qaar markaba saameyn la oo hor u socod leh oo waliba dhaqaale fiican ay ka helaan dadkii dalka deganaana ay u arkaan inay caqabad yihiin hindi farabadan baa joogta afrikaan farabadan baa jooga laakiin Soomaalidu waa dad u dhashay dhaqdhaqaaqa xagga ganacsiga inay ku firfircoon yihiin aad moodo taasina waxay noqotay in inankii raay shalay magaalada yimid inuu markiiba tallaabooyin wanaagsan u tukaano badan u yeesho ama lacag fara badan u yeesho sidoo kalena Soomaalida waxaa lagu beegsadaa oo kale muuqooda badan macnaha booqashadooda waxa laga yaabaa afrikaanka kale haday lacag badan helaan ama malaayiin dollar inaan la arkin dhaqdhaqaaqyadooda ama laakiin Soomaaliga waxa la arkay ama labis fiican buusta ama gaari buu wataa waxyaalahaasina waxay lacagta ka muuqanaysaa dadkana waxa weeye culays bay arkayaan oo maadaama faqri dad tirooyin badan tahay lacagta ayay ka dhaxarkayaan takarana ku darso saxaaqow Soomaalida dalka Koonfur Afrika ku nool waxa lagu qiyaasaa 72,000 ilaa 40,000 oo qof inay ku nool yihiin ha dadkaasi waa dad waxbarasho u jooga dad ganacsi u jooga iyo ganacsigu waa laf dhabarta koobaad ee Soomaalidu u tagto waxbarashada raacda sidoo kale dad baa iyaga laftoodu goobtaasi u tagay inay kaba baxaan oo wadamo kale oo Mareykanka ay ka mid yihiin inay tagaan marka waa fursad amba waa il dhaqaale oo ay Soomaalidu aragto inay muhiim u tahay iyagoo naftooda waliba ku biimeynaya halista ay meeshaas kala kulmayaan waliba inay naftooda ku waayaan oo kale way xamsow iminka waxaan arkaynaa way arrinka way soo taraya wax cusubna ma aha sanad walba la arkaya sanadka hadii aan dhowr jeer la aragba in arrinkan in Soomaalida la weeraro sanad ka hor imi waxaan arkaynay in community halka ku nool qaar ka mid ay soo saareen maxay tahay waraaqo iyo waxa weeyaan dalabaad ay ku doonayaan in Soomaalida ku wajahan ay ku leeyihiin hadii aad inta kaga bixi weydaan magaalada Hebla waxa weeye way idi dhamaatay marka iminka culayska Soomaalida saaran ee lagu weerarayo muxuu keeni karaa maxaa ka dhalan karaa muxuu sababi karaa maxaad filaysaa horta caqab xuma ka dhalan doonta Soomaalidu seenooda ognahay waa dad haday meel qabsadaan loo jaro ganacsiga waxa ka muhiimsan naftooda sida aad tilmaamtay saxaaqo waxa jira magaalooyin farabadan oo lagu beegsanayo dadka Soomaalida ah oo xataa booliska laftooda iyo ciidamada amaankuba ay la socdaan gardarada cad ee dadka lagu hayo marka taas waxay keenaysaa in xataa waraaqada loo daadiyo dadka la yiraahdo hanjabaado marka qaarkood iyagoo tukaanada furan yihiin in la boobo markay walibana arrintu meel dhow ay marayso laakiin marka qaarkood adiga arkay in lagu gubayaba oo imika guriga ugu dambeeyay ama meheradan ganacsiga gubatay si square ay u gubatay macnaha dab qorsheysan oo laga shaqeeyay ayuu ahaa macnaha si aanay uga bixin wiilashaasi Soomaalida ku ganacsanaysa meesha marka dadka awoodaya inta badan waanigan kula wadamo badan oo ay uga baxaan oo fursaday ka helaan oo ay Mareykanka ka mid yihiin anigu aragtay ahaan waxaan soo jeedin lahaa inay dhan wixii dhalinyaro aanba wixii halkaas nolol u tag inaanay meeshaas nolol u lulin inay iskaga tagaan maadaama naftoodu hal isku jirto hadal mar walba waxa weeyaan way ku noolaanayaan intee imika wax cusub ma aha 10 kiisa ugu dambeeyay way socotay haddana xalku waxa noqonaysaa waa filaya in laga yaaco dhalinyaro badan oo maxay tahay galbeedka Afrika iyo goobta cabiirada anarkiyo xagga ka tagay daawadayaal intaas waxa ku eeg qodobka falanqaynta ee CBA waxay gala qayb gelay Xamse Xayid waxaanu diirada ku saareynay xaalada ka soo cusboonaaday dalka Koonfur Afrika halkaasoo Soomaali lagu beegsaday qaar kood lagu diray qaarna wali dhaawac yihiin waxaad ila socotiin anigu ah Isxaaq Cabdullaahi Axmed kulan dambe waxii sala dalla soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121